طبعا لقيت رقيب سدحاد وركب على ان عندنا سيده دنيا دويتي كان كان على كودن وتطبدي بشي ماسه وركب كمان يا دوله ديغانكا الصومالي قلبيد ايا مركه لشيغي ان ميل ادق اي سي مريسو دباتوين كدع عبارها يا دباتوين كلا ظروف فيسن هلكاس كجرا abaarta ayaa la sheegayaa in ay dad iyo dunyada si weyn u saameysay waxaana wararku sheegayaan in gaajay haraad badan ay keentay isla markaana ay lix ruux ku dhinteen xoolo badan ayaa iyaguna ku baabay sida ay wararku sheegayaan iyadoo geeska Afrika oo dhan dhibaatadu ka sii jirtay laakiin si waxa la sheegay dhulka Soomaalida ay ugu sii daran tahay qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka mid ah xildhibaan Cabdinuur Cali Axmed oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka Soomaalida kana soo jeeda gobolka Daaw ayaa waxa uu sheegay in abaar xun ay gobolka ka jirtay sidoo kale xildhibaanka ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladda abaarta ay ka jirtay Daaw ee la wadaagay xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagtar sidoo kale hay'adaha gobolka Daaw oo marar badan madaxweynaha kala hadeen xaaladda gobolka balse aanay wali wax jawaab kale gelin laga bixin waxa uu ku eedeeyay in ay u muuqato in xukuumadda Soomaali Galbeed ay ka daban gaabsanayso ka jawaabista masuuliyiinta halkaas ka jira gobolka Daaw ayaysan wali gaarin gargaar dawladeed iyo mid hay'adeed toona sidoo hadalka u dhigay isla markaana xukuumadu aysan wali ka hadal dhinaca xukuumadda deegaanka Soomaalida wali wax wara arintan dhowr jeer oo la weydiiyay kamay soo saarin isla markaana dhowr jeer ayay sheegtay inaysan gaajo daba dheeraatayseen halkaasi ka jirin dawladda Koonfurta Kuuriya ayaa ku dhawaaqday in heshiis laga gaaray khilaafkii soo jireen ka tan iyo dagaalkii labaad ee dunida u dhaxeeyay Japan arintaas ku saabsaneyd habkii shaqaalihii qasabka ahaa ee uga shaqeyn jireen warshadihii dalka Japanka iyo waliba goobo kale oo laga qodo jiray macdanta haatan dawladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa ku dhawaaqday in heshiiska la gaaray ay soo itibisay ugu dambeyntii dawladda Koonfurta Kuuriya madaxweyne Yoon Suk Yeol ayaa waxa uu rajaynayay in heshiiskaasi la gaaro ugu dambeyntiina waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan heshiiska dawladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay ku farxaday heshiiska labada dal ee bahwadaagta dhinaca military ah inay gaareen iyadoo soo badanayo dagaal isla aadi karo ka dhici kara gacanka Korea Peninsula oo ay amaamada soo dawladda Pyongyang ayaa waxay sheegeen in heshiisyada ay u muuqdaan kuwo waxtar leh inkastoo dadkii wixii ka nool xilligaasi ay sagaashan jirro haddana madaxa la galeen haddana weli waxaa kasoo horjeestay dadkii qaraabadooda iyo kuwii wixii noolaa iyagoo ku tilmaamay in gebi ahaanba wixii ka dhacay xaruntii loo yaqaanay Nippon Steel ee ahayd markaasi cabshadii birta iyo tii kale loo yaqaanay Mitsubishi Heavy Industries ay gebi ahaanba ahaayeen wax aad u fool xun daraasiin dadka ka mid ayaa sheegay inaysan ilaa deerto la siinin wax lacag oo muuqata loona ogolaanin heshiiskan uu yahay mid xarumaran lagu foorarinayo laakiin dawladda Japan ayaa sheegtay in aysan lacagtan toos looga qaadi doonin wixii magdhow ah shirkadaha laftooda laakiinse ay jiraan shirkado khayri ah oo ayagu damaanad qaaday inay xoogaa dadka u celinayaan gacan qabashana siinayaan gabi ahaanba tani waa guusha Japan waana mid aan haba yaraatay hal yen waa lacagta Japan aan laga siinin dadkii lagu khasbay shaqada ayuu yiri Lim Chan Song oo asagu ka mid ah qareenada xubno ka mid ah dadka dhibanayaasha oo Facebook ku soo qoray waxaana ay sheegeen in dawladda dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ay isdhiibtay iyadoo gabi ahaanba la isgaarin sidoo kale loo dhigay tarbeelka wararka oo calaadii aad dadka sidoo kale qiimaha badan gaan ka gan dunida oo dhan dawashan qiimaha leh weeye wararka calaaha hal qof ayaa ku geeriyooday diyaarad ganacsi oo gaar ah oo ay wateen dad khaas ah kadib markii uu qabsaday waxa loo yaqaan markaasi ruuxanka diyaaradaha ee hawada sare ee marka qaarkood keeni jiray dhaawaca diyaaradan oo ahayd nooca business ka nooca ganacsiga ee gaarka loo leeyahay private business jet ka nooc loo yaqaan ayaa laga duway garoonka ay ku deg lahayd kadib markii masiibo soo food saartay dhinaca ruuxanka ama turbulence ka waxa loo yaqaan diyaaraduhu ay galaan oo ruuxan hawada ka yimaada oo inta badan la adkaysto suunka isla markaana dhuqsado waxaana lagu dejiyay diyaaradda markaasi garoonka Bradley International Airport ee Windsor Locks gobolka Connecticut ee dalka Mareykanka diyaaradan oo ahayd nooc loo yaqaan Bombardier CL-30 jet ayaa kasoo kacday garoonka diyaaradaha ee Dillon Hopkins Airport ee magaalada Keene ee gobolka New Hampshire waxayna ku sii socotay magaalada Leesburg ee garoonka diyaaradaha loo yaqaan Executive Airport ee gobolka Virginia dalka Mareykanka ka hor intaan Connecticut loo weecin 4 galabnimo jimcihii sida ay sheegayaan warwareynta ka imaanaysa waaxda Federal Aviation Administration ee soo xiganaysay warbaahinta CNN dalka Mareykanka Turbulence 6 ka ama waxa loo yaqaan ruuxanka diyaaradda ayaa waxa uu mar badan keenay jiray dhaawacyo laakiin si indhaweeyto ayaa la sheegay in sanadkii ay ugu dambeysay 2009kii inay keento dhimasho National Transportation Safety Board ayaa warbixinay soo qortay barta Twitter-ka gelisay waxay ku sheegtay inay dhimashadu ay timid in qof ka mid ah dadkii ganacsatada ay diyaaradda saarnaa oo 3 ka koobnaa uu geeriyooday kulkii diyaaraddu ay ruuxan aad u weyn u qabsaday isla markaana oo qofku uu geeriyooday waxayna sheegeen in hanaanka otsiga loo yaqaan ee lagu baaro qofku waxa uu dhintay hor dhac ahaan uu sheegay in uu keenay ayaa leh ruuxankaasi arintan ayaa imaanaysa iyadoo dhawaan la sheegay in safety-ga diyaaradaha in kor loo qaaday muhiimta boqorka dalkaasi Britain Charles ka labaadna waxa uu
marti qaaday qoyska duday ee loo yaqaano ninka xaltooyada boqortooyada Harry iyo Meghan oo balan qaaday inay yimaadaan isla markaana uu ku casuumay dhe xaflada boqortooyada ee lagu qabto dabaaldegga dalkaasi sida uu cadeeyay afyeen u hadlay kooxdan ay markaas lamaanaha isqaba ee Meghan iyo Harry ayaa waxa sheegay inay wali go'aan ka gaarin kadib markay heleen email casuumaada oo ka yimid boqorka boqor Charles oo casuumay markaas Harry iyo qoradiisa markaas ama amiiradiisa oo ku casuumay dabaaldegga 6 May ee Westminster Abbey ka dhici doona kaasoo ah waxa loo yaqaan the coronation oo ah xaflad ay dhigtaan boqortooyada dalka Britania Buckingham Palace xarunta looga taliyo boqortooyada dalkaasi ayaa war qoraal soo qoray waxa la sheegay wali inaan jawaab laga helin lamaanuhu inay aqbali doonayaan in kale dagaalka diisa ma ka dhici kara Taiwan haatan maamulka gonigosidka Taiwan ayaa arintaas ku dhawaaqay waxayna sheegeen in dagaalka isku bilaabo kara ay soo qaadi karto dawladda dalkaasi Shiinaha oo warwareyntooda gabi ahaanba adkaysatay isla markaana aan la garanayn waxa ay damacsan tahay iyadoo markay doonto kusoo fidi diinta ayay yiraahdeen hawada wadankaasi yar ee gonigosidka dudsan waxayna sheegtay in gabi ahaanba ay ka hortagi karaan arintaasi laakiin si ay dhici karto hal mar bad iyo cir ka soo weerara wasiirka gaashaandhigga ee maamulka gonigosidka Taiwan oo liyada Shu Kunqin oo waraamay baarlamaanka isla markaana su'aalo adag ka jawaabay ayaa sheegay inaan cidna ogaa karin xilliga ay go'aansan doonto xukuumadda Beijing inay weerar cir iyo bad ah ku soo qaado ayuu yiri jasiirada yar ee gonigosidka laakiin si waxa uu ka digay inay ku qasbanaan doonaan inay istaafacaan isagoo la hadlay baarlamaanka ayuu ku nuxnuxsaday inay haatan xogta ay hayaan ay tahay in wax ka yar ay kasoo gudbi karaan 44 kilometers ee markaas sidoo kale loo dhigo noqonaya 24 nautical miles ka ama mayl badeedka waxa loo yaqaan oo sheegay in ciidamada kasoo duuli karaan waxa uu sheegay in dhaqaaq ay sameeyaan People's Liberation Army ciidanka loo yaqaan PLA ay tahay mid halis ku ah jiritaanka wuxuu se ka digay in gabi ahaanba inkastoo dagaalku kadis noqon karo ama wuxuu ugu yeeray soo gelitaan ciidan oo markaas kadis haddana inay isdafaacayaan si kadis ayay noo soo weerarayaan laakiin si waxaan aaminsanahay ayuu yiri isku kalsoonahay inaan xaq u leenahay inaan iscaabino ayuu sheegay waxa uu sheegay inaan cidna gara karin xilliga ay uga doonto xukuumaddaasi inay weerar soo qaado soo hadalka u dhigay Falastiinna wali waxa ka taagan dhulboobka ay yuhuuddu wado Amal Cawad ayaa mid ka mid ah sheekooyinka laga qoray BBC-du ay ka diyaarisay ka mid tahay dadka dhibaatooyinka ay gaaray waa ayeeyo diiday inay gurigeeda ka cararto kadib markay yuhuuddu had iyo habeen bay weerar ku soo qaadeen gurigeedu waa dhismo aan sidaasi u wanaagsanayn sida lagu qoray warbixin ee BBC-du daabacday waxaana la sheegay in lagu taagay dhidibo ka samaysan balay shub adag waxaa si weegay in lagu dhisay ayaa la si degdeg ah balse waxa uu jiray 10 sanoad sida Amal Cawad oo lafteeda oo kale ayaydan falastiiniyada ah ayaa sheegtay in si joogto ah loo dhibaateyn jirin laakiin haatan ay dhibaatooyinka noqdeen kuwa la doonayay in lagu barakiciyo gurigeedan xoog lagaga qaado waxay sheegtay inay bilaabeen xataa saq barkii in ay yuhuuddu ay soo weerarto gaar ahaan kuwa dhulboobka 13-kii bisha Febraayo ayaa sheegtay in gurigeeda la soo weeraray kooxa yuhuudda oo iyagu ay ku tilmaantay in ay degan yihiin aagga ku xeeran dhulkeeda in ay jijibiyeen dhammaan muraayadihii ay arki karayeen oo ay ku jiraan kuwa markaasi gurigu u leeyahay iyo wixii kale ee hantii aagga u yaalay waxay sheegtay in ay u baqaso caruur yaryar oo ay u tahay meesha ku xanaaneyso iyo gurigeeda oo sheegtay inuu yahay dhaxal awow laakiin sidee doonayaan inay xog iyo jib uga qaataan kuwani waxay sheegtay in daanta galbeed ee la haysto ay u muuqato mid dhibaatooyinkeedu ay sii socdaan isla markaana la qasbayo dadkeeda 600 oo weerar in ka badan ayaa la soo qaaday barii ugu dambeeyay haweenadan waxay sheegtay gabi ahaanba inaysan ogolaan doonin in ay dhulkeeda laga qaado oo la handado hataa hadii la dilayo si kastaba noqotee waxaa la sheegay in dhulka boobku barii ugu dambeeyay soo badanayay iyada oo ay maamulkaasi sii wadaan ayaa la yidhi handadaada xoogan iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan ee marmarka dambeysa sii badanaya adduunka ama dunida 10-kii sanadood ee ugu dambeeyay waxaa ka dhacay dhibaatooyin uu ku sababay dhulgariirka tsunamiga iyo xeeraha la midka ah markii ugu horeysay ayaa naf iyo maalba waxaa la gaxay 10-kii sanad ee ugu dambeeyay iyadoo lagu soo afmeeray marka laga soo bilaabo 10 sanoo lagu soo afmeeray kii 6-dii bishii hore ka dhacay dalka Turkiga iyo qayb ka mid ah Suuriya hadaba waxaa la sheegay in 1 trillion oo lacag ah ay ku dhuntay isla markaana dad aad u fara badan ay ku geeriyoodeen waxaa tusaalayaal loo soo qaatay kii 12-kii bishii Maarso 2012-kii ka dhacay tsunamigii jasiiradda garaan dhulka loo yaqaan Tohoku ee dalka Japan kaasoo la sheegay 20,000 oo qof ay ku geeriyoodeen 7 milyan oo cubic meters oo qashinana uu ka dhashay sidoo kalena ay lacag gaaray 3.6 billion oo doolar ay ku luntay sida ay soo urursay xogtan hay'adda qaramada midoobay oo qaad waaxda horumarinta United Nations Development Program UNDP
UNDP waxa ay sheegtay in sidoo kale ay lumeen lacag gaarisa ayay raadeen 4.2 bilyan oo dollar oo ka lumay waaxda caymiska sida laga soo xigtay xog kale oo ay ururisay iyaduna kaaxda loo yaqaan The Insurance Information Institute ee saddex ay loo soo gaabiyay waxyaalaha kale ee la xuso karay ka mid ah inkii ka dhacay Great loo yaqaan Great Hanshin kaasoo asaguna halbeegiisu u ahaa 6.9 dalka Japan isla wadankaas oo ay ka tirsan tahay 1995 oo ay ku dhinteen 6400 oo qof iyo hanti gaaraysa 200 bilyan oo dollar oo waxa loo yaqaan dhibaato ama khasaare dhinaca economic ama dhinaca dhaqaalaha magnet kale oo asaguna watay ilaa 80 ayaa ka dhacay Shinshun ama 8 watay 2008 ayuu dhacay halbeegga 8 buu ahaa markaas 2008 konfurta Shinha ayuuna ka dhacay 2008 waxaana ka dhashay dhimasho markaas gaaraysa in ka badan 87,000 oo qof waxa kala khasaarahaasi dhaqaale markaas ku dhawaad 90,000 oo qof ay ku geeriyoodeen khasaar ahaan 150 bilyan oo dollar oo khasaara oo lacag ayaa gaadhay kii ka dhacay dalka Mareykanka aagga loo yaqaan Northridge 17-kii Janaayo 1994 isagana waxaa la aaminsan yahay in khasaare ah uu ka dhashay dalka Mareykanka gaar ahaan aagga magaalada LA Los Angeles ee California ila 100 bilyan oo dollar wararku waxay sheegayaan in ay ka mid tahay waxyaalaha kale ee lumay mid kale oo isla Mareykanka ka dhacay isla taariikhaasi ku dhawaad 30 bilyan oo dollar New Zealand magaalada Christchurch 2011-kii waxaa ku dhintay 185 qof waxaana lagu lumiyay 40 bilyan oo dollar 14 bilyan oo kalena waxay noqotay lacag ay bixiyeen hay'adaha dhinaca waxa caymiska Chile waddanka la yiraahdana 8.8-kii ahaa ee ka dhacay February 27, 2010-kii waxaa isagana la aaminsan yahay in ay ku dhuntay markay 500 qof ku dhinteen 30 bilyan oo dollar inay ku dhumeen lacaga iyadoo oo la sheegay kuwii kale ka dhacay dalalka Japan 2004-kii ka dhacay 2004-kii isaguna isla December Sumatra waddankaasi Indonesia iyo waliba kuwii kale iyaguna ka dhacay dhamaantood inay masiibo aad u weyn ay keentay iyo sidoo kale markii guriga lagu soo diray qayb ka mid ah wadamada geeska Afrika oo Soomaaliya ku jirto inay dhibaatooyinkaasi ka dhaceen tsunami-gaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa kuwii ugu xumaa kii aadeerta ugu dambeeyay ka mid ah kuwii ugu xumaa ee dunida soo mara kii uu dalka Turkiga ka dhacay walaamsay in ka badan 4,968 qof oo ku dhintay oo ay ku jiraan bali 4,267 suuriyaana oo ahaa halbeeg loo yaqaan 7.7 iyo 7.6 oo ka dhacay 19 gobol oo dalkaasi Turkiga sida gobolada Adana, Adiyama, Diyarbakir, Elisik, Hatay, Gaziantep, Kahramanmaras, Kilis, Malat, Cismaaniye iyo Zeynulafur 13 milyan oo qof oo Turkiga ayuu saameeyay waxa ka dhashay 100 milyan oo cubic meters oo qashina waxa warkaasi laamsay inay ku dhuntay lacag 20 bilyan oo dollar qaybta afraad noloshana qiimaha